عبد الرحمن محمود عيدي تولتك ودوق عاصمة دهر جيس وهليان كحجين كدوق عاصمة ده عبد عزيز هاش عاجا وينه يسدوك لبرس أبك جبل كمرود تيا أيه يولي بتليها عيد مدة دم دم إسكا أيه ما أنت واحد بغشك وتجن شركة صوص أرتف رشيد ده وهاي بين مدة حالة تولد بك كعاي مسؤولين تنو هو جاي منه يدوق عاصمة دهر جيس يا وجهرين وربحين كده جيستي قرار كم إذا ما رأي ياش شركة ده سجوبت ما رأي عدد محسن تهاي بغشنا لما بيش مادن نلاقي جسان خساره كده عاي حالة وشدن ولله الحمد خساره آدم وينا مرك الله جو خساره هراء وقد عي وشدة واحد جتين مرة آدي آدو بربرتي أو أي تنبس نغطي لكن حالة مرك الله جو إلى بقول كيبا صدم أيه وح يلو قاعدي هل كان وح كتر مشين مكسرها سمايا فرشانته بوش كده مرك كاسي ولله الحمد وبد بادي أو وحبت بادي يعني لا خير بدن هسي كان كيو تيم كيس وشغوا ناكسن حالته قبطي ومشينا ذاني وحي أدوغو مشينا وباهان ريبيرين أي أحايان ومشي يالي يقوي قبتين وحالكا وحكو قبتي بلوغير دان بلوغير دوا بحلان واويني فشانتا لغا سمايو صدح يوتو دواتن بلوغ أي حالكا كو قبتي وليو صدح حالكا قدهانا وحكو قبتي محانا هدايي كنتمية بلوغ أو كون طبيقة hayaguna geesto halkani ka hadlay duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Solteeko iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodoche iyo waliba taliyaha ciidamada Damdamiska ayagoo ka xog waramay sida xaaladu tahay hadda asagoo maayir kuna dhul ugu deeqay ganacsatada shirkadan ilee tii kulli waa masaaibka dunida ka dhacaya oo waa xukun ilaahay inaan ku samiro ana waa loo baahan yahay waxaan u mahadnaqaya ciidanka Damdamiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoggaaminayo generalka iyo agaasimaha waaxda nabadgelyada ee runti ciidankaas oo ah ciidan naftood horayaal ah oo dhibaato kasta iyo dab kasta oo dhaca runti uga hawl gala si mutadawacnimo ah oo naftooda runti ay u huraya iyadoo wax kasto oo Ilaahay qadaray subhana wa ta'ala aanay baaqanayn iyagu inta dadaalkooda runti iyo in ka badanba aad iyo aad bay u dadaaleen waxaanay mudan yihiin loo mahadnaqo runti aad iyo aad loogu mahadnaqo een hawl kasto ay ku jiraan la iska rabtaago warshadu waxay ka mid yihiin horumarka dalkeena uu gaaray runtii warshadani waa warshadihii runtii muddo dheer shaqeynayay ugu horeeyay wax soo saar farabadan iyo runtii shaqaale farabadan iyo wax qabad badan la runtii way ka geysteen horumarka dalka in yar ka idin ka sheego dabkii xalayto dhacay wuxuu ahaa dabkii ugu weynaa ee Hargeysa ka dhaca waxa isku mid ahaayeen patroolaha shacabka ku yaala iyo alu iyo Omar aluminium saddexdaas ugu daweyna xalayto hadaba 13 deeqan loo sheegay isla markiiba markii aan soo gaadnay waxaan soo gaadnay halkan iga dambeeyso wada hilaacaysa waxaan wax hilaacaysay oo loo kontrooli karin markii uu horeeyay fashion foamta lagu yiraahdo sarra maxaa la fraashin laga sameeyo waa dafidiyeenka ugu dhaqsaha badan waxaan bixisaa sun la yiraahdo cyanide ay bixisaa oo dadka dila marka xalayto maxaa ciidanka dabdamiska wax ka shaqeeyay 89 inaan ba shaqeeyay xalayto 12 gaarna waa 12 gaarina 4 jiyaanu ka wareerinay 300 oo litir of foam aan ku aan isticmaalay 700 iyo konton foosto biyaana aan isticmaalay laba saacad gudahoodna waan ku kontrolay waxa xoog aan saarnay inaan dabka meesha laga dabaysay imka saasaan uu nimid isagoo isku dhacaan uu nimid waxa xoog aan saarnay inaan dabkana baqtiino warshadii wadnaha meesha u heedna inaan u gaarin marka maxaa la yiraahdaa dalkeena iyo bacmashariga iyo maxaa la yiraahdaa warshadeeda iyo cid walba waxaan leeyahay xoolihiina markaad millions meel gelinaysaan waxa ka fikirtaan millionskii inuu 5 daqiiqo 10 daqiiqo uu dab baabin karo waan dadka waan laga fikiraa wixii laga badbaadin lahaa dabka marka hore waxaan uga tacsiyeynaa walaalaheen warshada dhibaatadii ku dhacday xalay ee ahayd inay gubato intaas oo dhan aanu soo magnay imika waxaan leenahay ilaahay cuud khayr qaba haydin siiyo insha Allah ta'ala waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa ciidanka dabdamiska place-ka iyo intii xalay guhmadka ka gashayba hawshaasi sidii loo badbaadin lahaa waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran wa jazaa waxa weeye abaal baa gudateen qaankan idinku lahaa dadaal badan waa muujiseen
maanta waa lagu gamaayaa dabdamiska meel kasto wax ka dhacaan inay wax ka qaban karaan khasaaraana sida ugu yar in loo maamuli karayo waxaan ku noqonayaa warshada runtii markaan soo qiyaasnayna waxaan eegayaa isku kaamboolkan ay wada noqonayaan wixii kun ahaantii dee waanu jecelahay warshada iyo inta ka shaqaalaynayaaba waa in magaaladan ka mas-uul nahay culayskii aa ka qaadeen oo intaasoo shaqaalaa intaasoo iiba intaasoo dibadda dhaqaale waddanka uga bixi lahaydna in waddanka gudihiisa ay ku samaynayseen kun ahaantii jeebkayga iyo cuwadcelin aanu idiin samaynaa aad bay u yar tahay laakiinse bal si khasaaraan loo yahayo atleasti in qaybtan hore soo saarta rog materiaalka marka la keeno qaybtan hore baloogyada soo saarta inaanu meel kale ka dhigno annaguna aanu dhulkii idin ku deeqno dowlad hoose ahaan si ay idinkuna halkaa kale intaa baloogyada ugu soo samaysaan si khasaara uu yaraado insha allahu tacaala annagu intaasaanu idinla qaban doono cabdisamed cali axmed star tv hargeysa